أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان تيم بقى أمد الصوماليين ما أتشوك تام بقى نبض ورطة إيه نرقي ملايين الله إذنك قبريش شبالله المبارك. انت أدى بذين تاريخه ودقن أن دمانين أبيت كيد ويا أرق نمضة يا ويا النمضونة وإلا ذا هي حسوس ودي بتاع حسوس كله إسلام مركزنا تاريخ يلا إسفسرتا ما لنتي شري أي مانتا أو كله كتستا وعنو سوفرستا عاوة إنا عندك أشياء كي يصدح لعضو ولا يابلي وكسور دماتا dhacdo maanta waa laba dhacdo oo hore iyo dhacdo maanta oo isku saddex oo isku soo dhamaado oo isu eego isku mid ah dadayinka waxa la yiraahdaa waxa jiray waxa la yiraahdaa 63 guura dadka qaarkii waxa la yiraahdaa tani saddex ay ka soo hormartay waxa la yiraahdaa 63 guura laakiin 63 guurada caadiya taas macnaheedu waxa weeye taariikh hore u dhacday oo soo noqotay 63 sanado dabadeed hadana تندوري يا سد حقصو إنا نحن نحن كيو وإسفصري بيبا واحد ترينين الدنيا كلا أور أورينا كلا ميد أوبادنا كلا صدح الدنيا أور بو كلا هايو أوري ميد بو كلا هايو أوباد صدح بو كلا ها ماشي أود جنابا وحي نغطي أمس يا أبار oo soo dadkii la deganaa waa ka guureeyo dhammaan naglahay haday wax haysteen haday aw haysteen iyo haday laba haysteen iyo haday ri haysteen iyo haday la haysteen iyo haday sax haysteen oo la guureeyo waa ka dhaqaaqeen ilaa meel la deganaan karo maahay dabeetana ninkii tashay wuxuu ku tirsaday inuu meeshan ka guuro si uu ubadkan iyo ooridan iyo naftiisa iyo awrkanba u badbaadiyo kol uu beeryar meel ka xogto waa talaba ninkii iyo waa fikirayo wuxuu soo saaray inuu meesha ka guuro oo uu dadkii guuray ka daba guuro tashayo waa tii raga lagu yaqiinay ninkii habeenkiibu meeshana waa wada bahal waxa ay afka geliyeenna bahalihi waala ayhiin dugaag libaax iyo lua iyo inti baharaha wax cunta dabeetana habeenkiiba awrkii qabiray si uu beri ugu guuro oo uusan u foofin si uusan u foofin ayuu qabiray si subaxi u rarto oo uu ashada uga guuro awrkii qabiraadii uu qabiray ayaa waxaa ku helay waraabe waraabihiiba halkii ku diray ninkii subaxi mar ay barqad iyo taa uu ka soo kacayo wuxuu isiri rabo awrkan ya dhaqaaq sida taladiisuba ahayd markuu soo baxay oo awrkii sidaa uu eegay buu arkay awrkii oo xalay dhuwaa dishay oo uu ka dhargay midna dhexlaba uga jiro iyo calooshii awrkiina uu luqunta dhulka ku hayo ninka maxaa laga sugayaa adduunye awrkaa ka lahaa ku guuri lahaa ubadka iyo haddii lay ku rooyo iyo oorida meesha ka kaxayn lahaa naftiisa ka kaxayn lahaa awrka meesha ka kaxayn lahaa wax kalena aan haysan maxaa laga sugaya inuu naxo ee uu wax ahaabto oo u danaxo ee uu warabaha wax kula boodo ama xataa dhawaaqo halkii dhawaaq uu ka dhici lahaa buu qoslay kaka aad buu u qoslay maansa ka coratay meeshaas dadka iila eg na waa sheegi doonayo waa tolkay soomaali tolkay soomaali weeyo ninkaa u eg qosolka raaciyey owrka keliya ee adduunu karahayo ku guuru islahaa ee ubadka iyo oorida uu islahaa ku badbaadi iyo owrka naftirkiisa iyo naftiisa adduunkuna soomaalida ogta ka wada guur waynu ka wada guurnay sababahana waynu garanayna ninkii markuu qoslay hadda maxaa laga sugayay yur
ama inuu waran iyo ol iyo wax un haabta iyo dhagax ilaa indhuhu ku dhuftay. Maasaa ku coratay oo wuxuu yidhi, Soomaalay huq iyo ciil, waxaad hadaf wadaagtaan. Ninkii laga hayaame wuxuu heeriye saaro haamaha ku dhaansado oo qura ka haystaye. Markuu helayga saar yidhi, habeen gigay waraabu ee meeshuu hoy ka oranla ama haaban laa waran qosol hilla uga dhigay. Taa waxaa habkeeda ah, waa hadal abwaano hal su-aala weeye. War hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laisla helayaa? Soomaaliya sida ay u taallo, iyo dhaqanka xasan sheekh, iyo dhaqanka dani, iyo dhaqanka hadilay ku rayo muuse biixi, iyo kuwo kale oo dhiiniye, iyo annagoo kala taageersan oo dhiiniye xeradiin, miyaynaan ninkaas u arkay? Hashan in la maaro oo aynu caneheedna ka dhagno, aan rajo ka yeelanno, iyo inaynu kuwa kala taageerno, kuwaasina sidaan noqdaan, waraabihii noqdaan, annana aan ku qosolnayn kala raacraacno, iyo halka noogala guuray miyaynaa ninkaa u arkay? Xagga ini saddex iyo soddon sannadood kadib baa haddana dhacdo kale dhacday. Soddon iyo saddexdaas taasay ahay. Saddex iyo soddon sannadood kadib ayaa saddex iyo soddon kale dhacday oo maxay ahay? Wuxuu isku boqol iyo sideed saddexda dhacdo, boqol iyo sideed oo soddon iyo lix guure iyo soddon iyo lix guure iyo soddon iyo lix guure. Soddon iyo lix guureedii dambe lix iyo soddon sannadood kadib ba haddana waxaa dhacay laba nin oo walaala ah oo mataana ah oo duqma ah ayaa waxay wada lahaayeen hal dhaxal ah bay adduunka lahaayeen. Hashu waa rimanayd inay dhashay ka warsugayeen oo dadkuna da la eegayay. Nin baa hasha wuxuu ku dhuftaa yad dhengad maaha, wuxuu la dhacaa bahalka la yiraahdo masaar daawkeed ayuu madaxa kala dhacaa, yad la yiraahdo tan ka kici mayso, tan ka kici mayso. Dabeetana kii kale wuxuu yidhaahdaa waana mataankiisii, ka kala dhaamaa laysdhihi jiray, waxba ma dhaamay. Ka kale wuxuu yidhaha, walahi haddaad u celisaanna waa biraynaya, aniguna waa biraynaya. Waxay sidii ahaatoo kane hadba markuu caroodaba kala la dhaco, hashii madaxa kala dhaco iyo mid la yidhahdo ka kici maysa kan, ayuu maalintii dambe isaguna ka dhibeeyeyo hashii waa dooxay. Hashii wuu dooxay isagu, hashii dhimatay, ilmihiina ku dhintay. Waxaa la dhihi jiray ilma naftoo dila, waxaa lamid ah dani iyo xasan sheekh maxamuud iyo dadkeenna taageeray oo dhiniyo xeradaya dhulkii dhaqankoodu fiirsada. Ama aan dhahno waxa u qalmay waa lix iyo soddon sannadood ka hore kuwa dowladnimo la naga duwiyey, xataa maxamed siyaal waxa ku dardaa doonto isku dhejiyey ku sugo, iyo kuwii Itoobiya dabada la galay. Hasheenni kuwaasaa dilay, annana waa kala taageer ka soo gud iyagaa la doqbana. Saddex iyo soddon sannadood baa ka soo wareegtay, haddii ilaahay ku roon yahay, laba iyo toddobaatanka maalmood ee labada lix iyo soddon guure ay dhacday. Saddex lix muxuu ahaa toddobaatan iyo laba maalmood kadib soddon iyo saddexdii soddon iyo lix iyo soddonkii dambe oo hadda iyaduna gabangaba ah dhacdo kale dhacdayana. Beriga intaa isku noqonaysay tani marka miday lamid tahay oo qisada ay lamid tahay baan haddana idiin sheegaya. Laba doqon oo haddii ilaahay ku roon yahay oo mataana ah iyana, oo haddii la idinkeeda leeyahay hooyadood iyo aabahoodba nool yihiin, hooyadood iyo aabahoodna indhala yihiin,
ubadna ay iyaga ka haystaan ayaa midba markuu labadooduna waxay kala jecel yihiin habarta iyo odaygoo kala jecel iyo midna habartuu jecel yahay midna odaygu jecel yahay wasida budlan iyo xamar dabeetana midba markuu caroodo odayga buu waran u dudaa markuu caroodo odaygu waran u dudaa isagoo ka kale doonaya inuu danqo maadaama uu kan aabaha jecel yahay ka kalena hooyadu jecel yahay odaygu waran u dudaa markaas wallahi inaan ku dhufanayo haddaba markay iyagu isku caroodaan markay iyagu isku caroodaan buu yidhahda wallahi inaan odayga ku dhufanayo waran kana berigii dambe dadka marka qaraabay leeyihiin badan u agdegan waa annaga waa dadka soomaaliyeed qaraabo badan bay leeyihiin kii kale marka wuxuu yidhahdaa isaguna wallaahi haddaad ku dhufataanna hooyan ku dhufanaya waayo inuu hooyo jecel yahay ogyaha kale ama ku dhadhowya kani muxuu yidhahdaa wallaahi inaan odayga waran ku dhufan markaasu caar ku dhufo wallahi haddaad ku dhufataanna hooyan ku dhufanaya halkaa markay marayso baa maalintii dambe kii kaga dhabiyey odaygii buu waran la dhacay shakakab kii kalena warankii uta qaato habartii la dhacay shakakab kuwii hore waxaa la dhihi jiray cayirtii hashood dila hadii kuwana waxaa la yidhahdaa ilmo waalidkood dila ismadhaantadii aabahood iyo hooyadood dila la dhihi jiray ismadhaantadii aabahood iyo hooyadood dila qaraabadoodii oo meesha joogtay oo iyana show la ogaan doono inay doqmo yihiin inay doqmo yihiin baa labadoodii kala raacayo hebel baa gar lahaa iyo hebel baa gar lahaa iyaguna la golay labadii nimbay doonayaan inay garansiiyaan hooyadoodii iyo aabahoodii waa qaraabadoodii gar bay u fadhiisteen gartii waxay yidhaahdeen hebel baa gar daran iyo hebel baa gar daran odhin iyo xeradiin baldaya hadda waa annaga labada aabahood iyo hooyadoodina waa deni iyo xasan sheekh annaguna waxaan nahay haddaan soomaali nahay oo dadkii hadii dadka puntland iyo dadka reer muqdishoba kasoo qaado kuwii u gar qaaday ee labadii kala raacay qaraabadu labadii kala raacday oo kanaa gar daran iyo kanaa gar daran isku qabsaday qolba qolay miday taageeray annagaa ka dhigan iyadana waana 60 guuro kale annagu marka waxaan nahay qaraabadii hooyadood iyo aabahood badila labaduba hooyo aabay dileen oo labaduba maandeeqay bireeyeen oo labaduba awka keliyaan leednahay dileen oo waa 60 guuro iyo 60 guuro iyo 60 guuro soo noqnood annaguna qaraabadii baynu nahay kala raacday labadii nin ee hooyadood iyo aabahood dilay oo qolana budlaan bay taageeraysaa qolana waxay taageeraysaa xasan sheekh qolana waxay taageeraysaa ninka la yidhaahdo deni oo labaduba aan wax islaamin oo laba doqon oo micdu intaas la eg tahay oo hooyadood iyo aabahood badile ah oo owrkooda ku qosla ah oo hashooda bireeye ah oo aan damiir iyo diin iyo dhaqan kaa qabanayaa aanu jirin annaguna ma dhaanne labadii baynu kala raacnay war xageedka eegaysa waxaan intaa uga socday waan idin dhex raaciyo waan idiin sheegayo qoladan muuse bixi iyo qoladan maaragtay reer abaagadha iyagu wax laga hadlo ibni aadam doqma ah baynu ku hadlayna ee kuwan ibni aadam laguma miisaami karo kuwan ibni aadam abdulahi karo xigmadoodu waa wixii adna aadan ka socday iyo wixii faysal cali waraaba ka socday iyo wixii muuse biixi ka socday iyo wixii taageerayaasheedu ka socday oo dhammaantood kale ahaayoon ilaahay hortiisa uga tegeyn walaalkay waa makhnuud waana taageera aqoonsi lagu raadinay soomaalida waxaa iga sokeeya etoobiyan oo faysal ahaa oo ilaahay hortiyaana been ka sheegay wixii dekadii berbera ka dhacay ee aada ogeydeen axmaarow soo deg oromoy soo deg yamanay soo deg soomaalida lagu degi mayso soomaali baynu kala jaraynaa abaagadhow kaalay waxaasi wax laga diin male oo dhaqan male oo nimanka weli sii hadlaya wixii gooja cadeg dulmigii ay geysteen ee ay gooja cadeg ka geysteen iyo laascaanood iyo umurihii iyo caruurtii war ka taga laga waayo maayadi waanu jaraynaa yadi allahu kagara somalilaliyaan ililalala iyo calan makhnuud ah oo ay shahaadada ugu gafeen
oo abaarso sugan oo ilaahay looga fogaado oo calam munaafaqa alcalam almunaafaq kuwii weli sii hadlaya wixii ka gaaray oo nu ognahay gooj cabday ee laascaanad uu weli botelinayo hadlaya yani waa xishoon lahaya waxay ka xishoon lahayeen soomaali kala goyn waxay ka xishoon lahayeen etoobiya lasubi waxay ka xishoon lahayeen abaagale waxay ka xishoon lahayeen wixii uga dhacay dulmigoodii ka gaaray so ma ahan ibni aadan aynu ka hadli karno afka ka xishoonaya oo dhaqanka ka xishoonaya lagama sii hadli karo marka intan aynu ka hadlayna war waxaan doonayaa meeshan inaan kala hadlo dani iyo waxa taageersan marka hore dani iyo waxa taageerow xasan sheekh miyaynaan aqoon hadduu hooyo dile ma inaan aabba dilnaa ma inaan aabba dishaanba cadowgii dalkani lahaa ma in itoobiyaan xiriir la yeelanay waxay ka dhigan tahay waxaynu soomaaliyan boqonnaha goynay ka dhigantay itoobiyan rabitaankeedii tosnay bay ka dhigantay maxayna tahay waa ka caarsanayna xasashaka caarsanayna iska dhicinay iska dhicintu hadday sidaa noola tallowdo oo aan hasheyna maande qabrayno oo aan ilaa iyo heerka e gaarno oo dani u addi sababa tago oo itoobiyaanka intuu doonaya ay noqoto qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin miyaydaan ahayninaa ilmo hooyadood iyo aabahood bedilaa ilmo hashood qasha ilmo awrkood ku qosle war miyaydaan ahaynina ka daran miyaydaan samaynina xasan sheekh miyaynaan wada aqoon inuu yahay shaqsi aan damiir lahayn diini kaa xajinaynin munaafaq oo beenaala ah masjidka munaafaqad la gala soomaali iyo danteeda aan dan karahay ka dhiso iyo ka dhereg iyo meel wax ka dhigo wax dhaafsiisan aan lahayn dalka nin cadow ku ah inuu yahay miyaynu moogeyn ma nin aynu moogeyn ba qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhereg hadday sidaa tahay nin soomaali qaybi inaan soomaali u naxayn iyo dal inuu yahay war soomaynaan wada ogeyn dastuurka sidan uu yiri shaatiga uga talanaya inay soomaalidu ku kala tegaysa miyaynaan ogeyn galadkee noo banaanay inaan nidaaho wallaahi haddaad aabba biraysa annana hooyaan biraynayna oo itoobiyaan waxay doonaysay u yeelaynaa oo waa kaaga caarsanaynaa iyo inaynu nidaaho ka badbaadina isaga oo sidaan u badbaadinayn aan isku taxallujinno labada teebay ahayd inaad ummadda soomaaliyeed kasbataan ninkan la ilaaleeyo ilaahay siduu nooga samasaari lahaa labada sano aan ka shaqayno cadowgana dalka aanan u loogin warmiyaysa halkaa ku habooneyn arsigii ma wuxuu tegey in itoobiya waxay rabtaa aanu yeelno sidai ay noo qaybin lahayd siday noo baabinayd isagoo kanoo qaybinaya dadkii isagoo dhibaataynaya inaan kaasna iska eegno kanna iska eegna miyay lahayd mase inaynu kan isu dhiibno oo dalka u dhiibno mandeed bireyn ilaa waa bire dhuuntaad ku dhufateen mandeed waxaan maqlay saaxiibkay wasiirka hadii lay guurayo warfaafinta oo xasan sheekhna eedaynaya isla markaana wuxuu ku eedaynayo puntland ku difaacaya iyo siyaasadeeda puntland shacabkama sheegaya waxaan sheegaya macal kuwa taageersan raaciyo isku wada mid maahay wuxuu leeyahay xasan sheekh isaga inta jigjiga tegay buu wuxuu yidhi 77-kii dagaalkii ahaa xaq darruu ahaa jigjigana waa xor xurriyadana uma baahno yidhi waa runtiis laakiin annagu xiriirna waynan lalahayn waana lalahaan doonaa yaa xaq u siiyey ina haddii ay maamul goboleedadu xiriir la yeeshaan itoobiya arrimaha dibadda maxaa noo dhowrsan dalla qaybsaday inaan gumeedo dhan usoo dhici karo aan dowlad ahayn soomani waxaan leeyahay gef baad gasheene war waxaad yeeshaan haddaad gob tihiin dadka reer puntland-ow war ilaahay baan idinku dhaarshayo indhihiinnu yay qabanin ciilqab yay noqon ee waxaad leedihiin eega puntland waa xaggee soomaaliya sayaal xamar keliya miyaa soomaaliya xasan sheekh miyaa soomaaliyale soomaaliya ma xasan sheekh baad uga caarsanaysaan aqliyadda soo celiya oo abaagadhayaasha dhaama intaas ayada intaasna lay kuwa xasan sheekh taageersanow su-aal baan idin weydiinayaa reer puntland waa taqaaneen
nimankii siyaasadda Puntland baan sheegayaa, Muqdisho oo aan weligeed axmar haweysan waa nimankii keena siyaasadoodan ku idin sheegay. Wixii nagu kala raacay axmaaro wadweyne, wax walba oo dhaca baciid can siyaasa, in Muqdisho axmaaro la soo geliyo, Itoobiyaan la soo geliyo Tigray, waa wax aan maanka ibni aadamka aan geli karin. Way dhacday oo kuwii keena kasoo Xasan Sheekh aad taageeraysaan wixii uu samaynaya hadduu sameeyo maxaad ka sugaysay? I sheega cagaha caqliga cagaha idinka galay ilen waa laga sii foojignaadaa qofka aad ogtahay wax ka suurtooba. Haddaadan ka foojignaanina adigaa ka hooseeya, adigaa sababay. Waxaan doonayaa marka inaa idhaahdo Xasan Sheekh markuu Soomaaliya qaybinayey, markuu dastuur aan laga heshiin la ordayey, markii uu shatiga ka tolanayey, markaad ku taageeraysaan, maxaad u malaynaysaa Puntland ka dhici kartaa? Maxay samayn kartaa? Maxaad ka sugaysaa? Waa niman aad taqaaneen dani, maxaad ka sugaysaa? Ii sheeg, ma Cabdulaahi Yuusuf wuxuu sameeyey wax ka fiican baad ka sugaysaa? Ma Cabdiweligaas wuxuu sameeyey ka fiican baad waa la iska qaraabanaya? Iyo waxaad ogeydeen, ma wax ka sugayaad ka sugaysaa? Haddaad sidaa ka sugayseen waa loo bareeray wadu baree ninkan aad taageeraysaan iyo Xasan Sheekh intu waa bareer inay sidaa Puntland yeesho waa ku talagasheen sababtoo ah waad ogeydeen inay sameynayaan. Haddaydan islahaynina haddaydan ogeynina inay sidaa yeeli karaan aadamahaba miyihiin? Caqliga cagaha idinka galay meeshuu dhakada dadka ka galay xawayaan baa tihiine ibni aadamka ka dhexbaxa ibni aadamka inkaar ka dhex qaada ee waxaad yeeshaan dhunta. Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, waxaa laga rabaa Soomaali heshiis ah inaad inta xoolaha dadka dhacdo oo u munaafaqadayso oo Soomaalidii Islaamka ahayd kala dirto oo dadkii kala fogayso aad xaramka inta aad ongof xaglihii gudgudnaayo daayeer xaal ka tilaabsanaya aad moodo inaad xaramka Ilaahay geyso ee aad adigoo dadkii dhacay oo hantidoodii dhacay adigoo la gooyey waxaad joogay nin shaqaalaha shaqaale haddii la ku rayay muhiim 100,000 oo shaqaale ah labada sano oo ugu horeysa haddii aan keeni waayo oo aan ummadda u sameyn waayo igula xisaabtama hortiina dambe soo istaaga maayo. Yacni sanadka saddexaad khudbadda uu ka jeedin lahaa meesha la yiraahdo baarlamaanka ka jeedin maayo dimbay been kuma naqaano run baynu ku naqaynay cumrigiisa yaan shay oo taqaanaan shaqsiga keliya ee doorashada soo galay weligiis been shay uma baahna inaan magaciisa shaqo. Tiibaad u soo fariisatay waxaad naga doonaysana waa ka hayna, waa ka dhiso, ka dereg meelna wax ka dhigo munaafaqad masaajid la hor istaaga. Laakiin waxa la yaab leh inaad xaramka inta aad isku daydo in aad dadka doqomaysato ilaahay taasoo kale ma cafiya. Rasuulkuna nooma sheegin calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna nooma sheegin xadiisna kumaynaan arag, aayadna kumaynaan arag intaan ummadda dhaco oo ummadda la gooyo oo mas-uuliyaddii aan qaaday oo ummadda igu aamintay kitaabkii jaamacaha ee aan maray intaan dhinac maro baadana xaramka tagaya markaasaa laygaga dhaqayaa taga halkaasaa laygaga dhaqayaa nalama oran. Waxay u baahan tahay ilaahay kaa cafin maayo dembiga aad naga gashay, ilaahayna kaama cafiyo. Akhiray adduunna waa ku haysalna doqontu waxay leedahay ma ilaahay aad ugu wakiil ka tahay? Ilaahay wakiil kama ihi, laakiin ilaahay beenaala maaha. Noomana sheegin dhaqanka Xasan Sheekh oo kale wuxuu sameeyey qofkii sameeyaahay inuu haddana inta laga tirtiro uu jannada iska gelay. Ammaana dhowraha ummadda malugooyaha munaafaqada ka fog daacadda ah dalkiisa iyo dadkiisa waa u shaqeeya, iyo khaa'inka munaafaqa ah ee dadka been u sheega ee dadka islaamka la gooya ee kala geeya ee ka dhiso iyo ka dhereg iyo meel wax ka dhigo aqliyadiisa ay ku dhaqan tahay ee fuliya sidaas wuxuu fuliya ee haddana xaram ka taga, ilaahay waa ka cafinaya. Anigu ma maqan ninaa wuxuu diray 100 nin asaa laga cafiyay sababahaasi maanta meesha ma yaalla. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigaas u laba jibaaro. Xasanow, dadka ha ku cariiryahana ku daalin xaramkan, ilaahay baynu ka baryaynaa inuu nooga ka argooye
gurigaaga iska seexo, bakhtigaaga iska dhuuq, ad anaga naga dhacdo. Dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad u sacbinaysaanay sax maaha, dalkana idinkaa iskale, qofba taageer iyo mudlaan taageer, mudlaan soomaaliyeed kama jiro. Xasan Sheekhna waxa uu geystay in lagu kala tegi rabo xasanow soomaali heshiisa dunidana leeshiisa laga rabaa beenaale, intaasi haddaysan dhicin sow beenaale maaho. Mudlaan iyo soomaaliya ma heshiis baa, muxuu Muqdisho ma heshiisa, ya heshiisa. Runta igu kaalay igu dayo ha ku tashan tuug iyo tuug karkaaro, waa tuugo yaynan wada tuugan naqan. Doqmihii aabahood iyo hooyadood dilay iyo kuwii ku kala taageeray ayaynan noqon caqliyadda Soomaaliya dalkan anaga iskale. Aan iska dhicinno dhammaantood waa mujrimiin qowleysata ah oo dalkeenni iyo dadkeenni iyo diinteenni iyo dhaqankeenni iyo dhaxalkeenni. Waa nimankii sidaa yeelaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.